مناسبه او كدحداي هولكا هيئده شقالها دولده سومالي لان ايا وها خيلكه كولا كلا وريغاي اغاشيمها عصب اي وزارده غاديدكا اي هورمرينتا جيددكا سومالي لان اي اغاشيمي هوراي وزارداسي وحانا حفلده كاسو قيب غلي وزير كخيينكا وزارده غاديدكا اي هورمرينتا جيددكا سومالي لان عبد الناصر عيديده اغاشيمي واحديده اي شقالها وزارداسي مسؤولين كلا دوون او كاسوده حرمها دولده مدن اي مرتي شرف كلي ugu horeyna waxa halkaasii ka hadlay agaasimaha waaxda shaqaalaha ee wasaaraddaasi waxaanu soo dhaweeyay agaasimaha cusub sidoo kale waxa uu sii sabootiyay agaasimihii hore ee wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Soomaaliland rutii hadalkaygu u jeedka wuxuu qosayaa laba qodob qodobka koowaad waxa weeye soo dhaweynta agaasimaha cusub injineer Cabdiraxmaan Maxamed iyo agaasimi hore wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Muuse Jaamac Maxamed sugootintiisa geesta kalena iyaguna waxa halkaas ka hadlay qaar ka mid ah mas'uuliyiinta xarumaha dawladda iyo mas'uuliyiin kale oo xilal ka soo qabtay xarumaha dawladda waxaana halkaas ka soo jeediyeen hadallo isugu jira duco iyo dardaaran waxaana ka mid ah hadalladoodii faraxsan inaan ka soo qayb galo xafladan qiimaha badan ee maqaamkeedu aan u sareeyo ee runtii ay soo abaabulay wasaaraddu runtii waxaan u jeebnaa in xafladda xil wareejinta ee aynu soo dhaweynayno agaasimeena Cusub Cabdiraxmaan agaasimee horena aynu sii sagootirino hadalkana waa intii uu runtii maxil layidhi xilka dowladnimo waa wareegto adiga jeer dadka public figureka ay fadhiya xafiisyadu muddo iyo koobay joogaan laakiin dadka aan tagin ee saaxiibtinimadu ay ku raabto ee shaqada badan qabtaa waa dadka shaqaalaha agaasimaha xuduudaha iyo shaqaalaha ayuunbaa dadka aasaasiga ee horumarka qaata runtii agaasimaha horena shaqada uu soo qabtay qaranka waan uga mahadcelinayna agaasimaha cusubna waxaan u rajeynaynaa shaqo fiican oo runtii halkaa uu ka sii wado ardayn waxaa ka wada shaqeynaya wasaaradda arrimaha dawladda wasuuldoona isna wuxuu ahaa agaasimihii waxaa ka wada shaqeynaya wasaaradda cadaaladda la taliyaalahaa isna wuxuu ahaa agaasimihii guud buha ardayn anuu cisadii xilka laga tiriyey ardayn kasoo nin cabdirasiid layo fariida la noogu bedelay waa ka naxay cisadan dambe cisadii hore gabanhuna ala shaqada ka tegayey waayo baygan wasaaradda arrimaha dawladda joogay shaqaalaha siduu u xanaanayn jiray baa ka heli jiraa ma xaggaas ka dabacad baana aad buu shaqaalaha u xanaanayn jiray marka waxa weeyaan iminkana haddii iminka oo wada hadli jiro ilaahay ku soo celi baa loo jiray aamiin buu ula jiray oo tan telefoon isku darro abyana waa adigana kolley haddaad sadka soo gasho maalinba meel umbaad ka soo yargalayo waa la shaqaynu dowlad lagama fogaadee waa lagu dhowaadaa ku dhowowuno nala shaqeeyuno anugu ilaa cishaan dowladdaas oo gala ilaa cishaan macadka dhisa oo cidlaa ilaa hay-adda shaqaale ilaa wasiir duuliya arrimaha dibadda ilaa yoomuna haada dowladdu ma ku dhex jiraa kolkii horena orkii udub jirna udubun baa lahaa kulmiyana kulmiyun baa ku wareegay dowladdu umaanu shaqeeyaa waxaa dowladnu ku hore abyanu ha ka foga aan naga fogaanay nagu yar daba jirun adiguna na dhex sobogu waa ku ducayna labada agaasimo gudba haddii aan ku horreeyo agaasimo muuse xilku waa meerto waa sunaha dowladnimo qaranka unbaa iskale in maxay tahay maalin baa qoryo sudhi maalin qof xilka qabto maalinna qof la nasiyo qaranka haddii xilka lahayo haddii kale waa loo shaqeeyaa oo waxay tahay dad qarankooda garab taagan u shaqeynaya markaa waxaan u leeyahay agaasime sida aad uga soo shaqeysay wasaaradda intaad xilka haysay ilaahay ha kugu aasto qarankaaga ayaad soo shaqeysay iyo dadkaaga insha allah waxaan ugu rajaynaa guulo fara badan oo kuwa ka sii waaweyn inaad gaadhid haddii ilaahay raalli ka noqdo waxaad ma joogtaa qarankaagii meel la kamaatihin waad nasanaysaa un mar layna qarankaagu baad u shaqeynaysaa aad baan kugusii ducaynaynaa haddii aan kusoo noqday agaasimaha maanta xilka la wareegaya abdeeq dee kuma cusbid agaasimee laakiin waxaan kugu ducaynaynaa meel kastaa tagtay waayaheeda iyo bay leedahay iyo shaqadeeda in ilaahay xilkaa wasaaradda kugu asturo aadna noqotid sidii kuwii hore aad uga shaqeynay sidii ammaanta hore aad ku lahayd wasaaradaha inaad maxaydi iyagana ugu adeegtid abdeeq hadda waa la sheego isagu waa nin in badan qaranka u shaqeynayay muddadii uu shaqada ka nastay laftirkeeda waa la u shaqeynayo waa la sugeyn isaga u warwari mayno dardaari mayno waa nin aanu hubno inuu xilka sii hayo shaqada ka soo baxayo madaxweynuhuna uu doortay inuu hadda dardar geliyo wasaaradda waa u ducaynaynaa un inuu agaasimaha cusub ilaahay u fudaydiyo xilka iyo mas-uuliyadda cusub ee la saaray agaasimihii guud ee horena ilaahay
ما يخشى قضاء مريض سلام إذا استدعى مسؤولين تيدي كهر رياء دولار شقيسان إن هذا قاسم أنا أسر دويسان دولار شقيسان وضيمين أن كوغ نهاي أقوم بأن كوغ نهاي كرتيب أن كوغ نهاي وحي أب أبا هطان لنعا أقوم بسكي نانا لو بحد كي ينوى لذين شوغا هيدي شقا لها نا ويدين شوغ تهدال إلى هذا ورقا هذه أبدا مواستنا agaasimahii hore ee wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Muuse Jaamac Maxamed Abiyan iyo agaasimaha cusub ee wasaaraddaasi injineer Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud Abdeega ayaa iyaguna hadalka iska daba qaatay muddo aan joogay ayaa waxa uu yimid ee wasaaradda gaadiidka ee oo sanadkii 2022 ee qadisi waxa uu ka furmay ee go'aanka tobe mushiinka uu qabanayo sanadka sanadkan oo la wada qabtay waxa uu ka furmay sanadka oo uu ku qabanayo go'aanka saaxib iyo go'aanka sanad saaxib oo ka furmay walaalay gaarsiinaysi mushiinka shaqada aan ka sii qaado ee tiimka joogay wasiirkii wasiirka iyo shaqaalahaana arkooda shaqeyno intaas baa waxa maasha taala gabagabadiina waxa halkaasii ka hadlay wasiir ku xeenka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Soomaaliland Cabdinaasir Aydiid waxana kamid ah hadaladiisi inta mar aan gudbo galay maanta waxaan wareejinay agaasimeen iyo hore oo ay sii sagootiyeen isii duceyno iyo agaasimaha cusub oo ku soo dhaweeyno agaasiba aan kula intaan u shaqeynay si fiican baad loo shaqeysay anoo agaasimeel baa wala soo shaqeeyay mid oo qogay in badan aanu soo xigeene agaasimeeyasha la soo shaqeeyay kuu wala sanad kamid tahay agaasiba xusuusna waxa la leeyahay agaasiba ku soo dhawow wasaarad shaqaaleheeda iyo ee hawsheedu isku rakibaan tahay oo ay wanaagsan tahay oo shaqaalaha hooyana oo ilbaha oo wanaagsan ay joogaan